ير يا ربا إن عن كهالله كالفدي هذا أفرتي بلودان صور عفني وحي عن كبرني هذا ماشي عن جوجنو ماشي عن هكسرين وحن هكسرين سنة كان إنه إلهي نوغدي سنة ونكسر أو خير قبح إنه إلهي نوغدي سنة عن كشقين دبوجسين تا ومدة صوماليات إنه إلهي نوغدي سنة دبوليس وعن ذلك يعني سنة مركان ليه هاي دبوجسين وواحد يقوم يمسن ومدة الشعب كنا نجسوا جايان وحوار ريد دبوجسين دحلنا نهارتنا كبل عضته وحن ربعنا الندين شيء وحقيقة أقل كسره يقولها شعبك وحلو بهاي دبوجسين تودينا بلاونه دو لا هيرهدو وحن هيا وقد أقل كسر صدره أو إيدوجين وضع شقين قولها شعبك سيدي محن كورا هذا دولة قبل الجدي شقين النوبة جورجيين الله مركا هذا الدحلة نوعية ولي واحد يقول هنا جوده هنا واحد الله وحي مبدئة أو دحلة كجرة سيان وجود منه شعب كنا صوماليين واحد كسوي كالقبان أو نباتا أو هرو دعري إن كشقينه سوسو دوان لهاين سي جماعة سوق بصل لهاين دبوجسين وارتا إن كده منه هدول لا يرانو ماشي كسب بلاوة مرك أفر بلاد waxay ahayd markii kalfadhiga furmaayay oo aan ka hadlaynay in aan furno joint session labada aqalka sare iyo golaha shacabka inay lahaadaan joint session oo anigu aan ka qodbeeyo last minute habeenkii ugu dambeeyay ya aqalka sare waxay yiraahdeen annaga golaha shacabka meel la fariisan meelno waxaan u yeeray gudoomiyaha maxamed mursal iyo maxaan ku raahdaa Cabdi Xaashi waa wada fariisiyay xaaladoodu waxay gaartay meel aad iyo aad u daran oo runtii maalintii ay ahayd inay wada fariistaan aysan wada fariisan taasna runtii waxaan ka baqaayay waxay ahayd oo loo baahan yahay haddaan mas'uuliyiin inaan fiirino dareenka shacabkeena haddaan wada jirno shacabkeena waa wada jirayaan haddii aan kala maqannahayna shacabkeena waa kala maqanayaan markaasay ka soo bilaabatay xiriirka labada aqal marka in aan dibujisiin u sameeyno haduu ilaahay yiraahdo sanadkan waxay ku jirtaa barnaamijyadeena number 1 marka la fiiriyo kan ugu horeeya haduu ay yiraahdo waa dab waxaan ku tuhumeynay xoogaa markaas naftigeena waa markii dawlad goboleedyada yiraahdeen waxaan ka joojinay wada shaqeynta dawladda dhexe oo xoogaa aan lahayn dawlad goboleedyada iyo aqalka sare ama xiriir hoose ka dhaxeeya iyadoo ay saas tahay yaa waxaa noo yimid ergeygii qaramada midoobay oo isaga naftigiisu runtii aad iyo aad uga walwalsanaa xaaladaas kala taagnaanshaha oo aan u sharaxnay aan ku niri Soomaali haddaan nahay annagaa heshiina dhexdeenna intii rabta nagu qaadato ma ogolin inay cidda soo fargeliso inkastoo iyagu ay mar walba qabeen daraf saddexaad inuu soo galo annagana mar walba ku diidanayn maxaa yeelay waxaan ogahay intii rabta ha qaadato haddaan nahay Soomaali halka anagu nagu jira anaga la heshiinayna cid isku kay khasbaysan ma laha cid damaanad noo kala seexaysan ma laha haday damaanad macno leedahay horaana loogu kala seexay waliba dibkii wali qaar kamid waa taagan yahay marka waxay ku qorxoon tahay anaga dhexdeena inaan damaanad isku noqono oo dhexdeena ka heshiino cid walbana u sheegno anaga iskale hawlaheena anaga heshiinayna anaga waala taasa keentay ninkaas odaga markaan si fiican ugu sharaxnay dhaqanka Soomaalida iyo waxaan higsanayno iyo waxaan doonayno waa tuu safar galay uu yiri Muqdisho Soomaaliya maaha Soomaaliyana Muqdisho maaha arintaas arin aan ka caroonay oo aan wanaagsanay oo si xoojinaysa runtii difference farqiga u dhaxeeya dawladda dhexe ama dawladda federaalka iyo dawladda goboleedyada haddaba intaas waxa ka dambeeya hadalkayga ku soo gabagabeynay taas intaas waa macluumaadkii guud iyo waxa ummadda inaga sugayso oo annaga in laga sugaayo inaan dadkeena isu keenno koow annaga iska bilaawno dhexdeena waxa la wixii farqiga oo nagu kala dhex jira inaan annaga dhexdeena iska daaweyno